maanta askarigiiaan ballamiyeen oo iga rabaa baasaboorkaane haddaan baasaboorkan u sheegane oo siiyo baxaraan galaa ilaa musaig waxaan ku yidhaahday odagayg waxaan ku leh baasaboorki wou dhumay waa la waayey haddii hadda aan dhaho baasaboorkiyaa la helay dowladda ninkaa masaafuriyayso haddaan dhaho ama baxar galaa yaa baxar inaan yubdhahan ka cabsanaa horta baasaboorki waa kan koodi siyada qubees ay ku jirtaa musqusha iyo ma jeeda horta goorma u dhacaa ma iska heesaa inuu dhacay xataa war uma haaye yaa walee ma dhawo ma dhawo ma dhawo hal sano iyo bar hadda kadiba aa u dhima kowde hal sano iyo barkiisa kan horta ha iigu dhinaado qorsho waa inaan keena horta cunugaa laba beri guriga ma wa soo hoyane laba beri guriga ma wa soo hoyan wuu u maqan yahay yaa intuu aado talo maalintuu baxayna gafuurka soo ii tuura oo gafuurku sagaashanka iyo iga bax duceshii lama hadasha afka koolay saarata qab laylama hadlay asagana sidoo kale asoo ila hadlayninoo baxa saan xaal ma noqotee maxaan sameeyaa talo yaa odagiina waxaan ku lahay maalmahaaleeta faxfax anoo ii faraxsayn horta lugteeda alxamdulilah waa iraysad gabadhiina waay shaqeeda gurigay ka shaqeeye asagiina saas adoo iiga maqnaana xataa leerta caafimaadka cabila askarigiina wuxuu igu yiri keen baasaboorki shaqadiyan galee baasaboorki keen oo igu dheh waxaan ka cabsaa cunugan haddii la masaafuriyo oon geeyo inaan baxar galaan ka cabsanaa oo liidho baasaboorki intee laga keenay se xaaladaan ay ku imaatay in liidhaan ka cabsanaa yaa ma u geeyaa talo shub ii sheel maya aniga ninkayga guriga haddii lay furo maraa lay furee marba haddii lay furo fadhi iima yaalo kowde inuu igu soo noqeen anaa og xaajigayga maruu iga aamin baxay oon yaa allah yaa raxmaan yaa ladiif aan ku soo celiyo haddoo mar labaad oo iga aamin baxo baxaray noqee yaa walle baxaray noqee laakiin ma rabo inuu iga aamin baxo waa inaan iska sasabtaa xaajigayga iska sasabtaa lacagta ka dhuuqaa ilaa aan noqa ayaan ku yidhi jeeb weyn intaan noqaa jeeb weyn boorsadii habrah aa meeshaa suraa xal kale malahan ku dheh yaa baasaboorka gaaladu masaana u yaallaa keennii soomaaliyaan u qabaayo inuu yaal cama yaa walle waraayaal walle waraayaal iftinay goormay khayaaradaa iska dee dee ma kara khayaara maan dee karaa ma dee kari ilmahaana ilmahan hooyadoodaa bay ugu soo dhacdhacaysa maraal markaa indhaha saaro indhaha markaa saaro dha iska daawaa maskiimay hooyadooda taagan oo miiqana ay soo sawirmayso aasaan barteydii ka rikaateysaahan aan ku bilaaba xal kale ma lah anaa waan ma dee kari xal kale ma lah aan kulehay askarigi horta maanta waa la ballansanay maqaayaddii oo kula ballansanaheen waa inaan u tagaa oon iraahdaa bal horta arrintaa laba isbuuc gadaal iigu taagi inaan u tago waa maanta kowde horta waa aan soo fiira horta askarigaan la soo hadlo gurigan baasaboor walaalkayga ku maqane ruku waxay mamarsiya sameya waxaan xabisadoda lagutus kula boqdaa baan ka tabaatan sa walaalkay maalmahaanaad xoriintiis dib u helo laakiin baxoodaa ku dhahay haatee kata inoo baxo afrika ku noolaane haallaha odayga waxa lagu shugo meeqaaniye waa buuxaa ku dhaha waxaa laga buuxiyey meesaxirta miyaa maaqan ani xataa badda wariis ogeriyi nin ohayaa buqari rabaadii odayna ahaa intaan ka fahma laakiin adii oday ma sheegine ayada abtigeeda dhalaal dhaha waa oday weligiis guursaday toddobaatanka laba sano misaa oga dhimanaan lahay ilaa rabbiya duqdaaneeta waxay nagu wadaa ku dhacayada leh kasoo iftiimi maalin kasteed ina anaga dhalu goosale ee meeshaa u joogta umalaamis baasaboora meeshaan ku jiro baasaboorka walaalkee waaya umaleeya kan asigaa sawirkiisa ku yaalo sixir miya sixir bismillahi raxmaan raxiim rumiyaams baasaboor wa acuudu billahi min ashaydaan rajiim shaydaan wax ii sheego masalan waa gacantay baasaboorka maalin kasteeta meeshaan waa maraa waa sii maraa waa fatashaad meekha maalaha barkintaa rogrogaay ujeedaa laga leeyahay umalana ka meesha waa la soo geliye acuudu billahi min ashaydaan rajiim ilaahu rabbi raxmaan umal masix ilaa la soo dhex geliye kan ujeedaa laga leeyahay wallahi wax ku dhex jira malaha haddaa waxa lagu akhrinin inaa waxa lagu akhriya umalana laga sug baalbaala u furaa wax ku dhex jira mal waa keligiis waana baasaboork cabaas wax mee khabariya raadinaayo wan wiigaa ku dhahay maalin kasta meeshaan lay fiiriya meeshaan hoosteed xataa waa kufi jiray se meeshaan se macquul ku taha baasaboorka oo inta loo gelin karaa inta loo jeedsee loo gelin karaa macquul maahan wax madaxa gali kara maa waxaan ama ahayn weligii wa ujeedaabe
waa maalinta cirka kugu soo dugnaa cirka